السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دل <سلام> هانت با خيارتها وضع كنا هايو هالكني ومريك ميريا تاريخ وحايد دل هغان إيسا بشي سد حاد لباطن يا فرتيدا لبادا كن إيا كو يا لباطنك وهابين نما خميس وقل إيسو قد بدا وركا نوغو دور كرون ان عاوي دور شوي كا دالكا يتوي بيا والا شاگين دي كوحات قد بيان ديگان كا سومالي دا ملا تريا دالكا سودان والا شاگين دو heshiiska dhex maray cabdirashiid jalan iyo dowladda dhexe yaydani ugu jirtaa beesha caalamka oo horistaagtay in muddada loo kordhiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaada ee soomaaliya kenya oo sheegtay in ay xiryaha qaxootiga xidhayso muddo afar iyo toban beri gudahooda qodobadaas iyo qodobo kaleoo dheeraad a ayad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo iska soo noqood wanaagsan khiyaarta qiimahaya qadarinta madana waan ku bilaabay militariga dalkaasi suudan ayaa la <laughs> sheegay inay duqayn dhanka cirka ay ka geysteen deegaanka axmarada ee dalkaasi etoobiya halkaasi waxaa la sheegayaa in ciidamada suudani ay beegsadeen deegaanka loo yaqaano cabdul raafi ama sanje ee cidrifka bariga alfashaqe ama gobolka laysku haystey dalka suudaniya dalkaasi etoobiya isku hayaan waran hordhaca ayaa sheegaya in ciidamada suudani ay dukhaynta la beegsadeen warshad ku taalla gudaha ama deegaankaasi xmaalada halkaasi waxaa la sheegaya inuu khasaaro weyni ka dhashay sidoo kale dowladda etoobiya ayaan war-saxaafadeed kasoo saarin arrimaha la xidhiida dukhaynta ciidamada dalkaasi suudan ay geysteen dowladda suudan saraakiil u hadlay ciidamada militariga dalkaasi suudaan ayaa sheegay in ay weerareen goobo ciidamo ku sugnaa miyo ciidamadaasi oo ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamo maleeshiyaad a oo isku dayey inay khalkhalgeliyaan deegaanada ama dalkaasi suudan si kastaba ha noqotee waxaan faahfaahin dhabaa laga haynin khasaaro halkaasi ka dhashay balse waxaa la xaqiijiyey halkaasi inuu ka dhacay weerar cirka oo dalkaasi suudan u geystay sidoo kale dalka ethoobiya iyo dalkaasi sudan ayaa waxaa udhexaysa colaad la xidhiidha dhulka xuduudkaa oo ay isku hayaan dalka suudani ayaa sheegaya dhul ay leeyihiin inuu kaga maqan yahay gudaha dalkaasi etoobia waxaa sidoo kale jira in dowladda sudan iyo dalkaasi masar ay ka xanaaqeen biyo xidheenka dawladda etoobiya ay dhisaysay ay isku dayso inay soo afmeerto ama soo gebagabayso bishan dhexdeeda aan ku jiro shalay mooyaan daraadan bay ahayd markii dawladda etoobiya ay sheegtay in haddii lasoo dhammaystiri waayo biyoxidheenkaasi bishan gudaheeda in dalka etoobiya uu khasaaro gelayo dhan boqol milyan oo dollarka maraykanka sidoo kale dowladda itoobiya ayaa la circiraysa colaado ka horreeya gudaha dalkaasi etoobiya waxaa baraha bulshada maanta la wareejinayay dad shacaba oo lagu xasuuqay deegaanka tigreyga taasi oo ay soo gudbiyeen dad rayid oo halkaasi ku sugnaa ay duubeen ama teleefanada ku duubeen muuqaallo muujinaya dad shacaboo halkaasi lagu gumaaday dowladda ethoobiya ayaa dagaal xooggan kula jirta ciidamada t blf oo ah maamulkii hore ka arimin jiray deegaankaasi tigrayga sidoo kale dhinaca t blf ayaa isku dayeysa in gebi ahaanba deegaankaasi tigreyga ay ka xoreyso militariga etoobiya oo garab ka helaya ciidamadaasi elitriya أنكو باللون الدولة دا إتو دي عيا صو صار تي ور عصب أو ويا هم بسي وين لوغا أي كسعودين دا قال لحوغن حدودها أي وذا قال قوم يضاها عن فرطة إيا صومالي دا كواسي أو إذا ما دقار كا أي كسوجي دا قوم يضا أي تضباد والبا إيا بالكسر أو رجال كسو قادا هيا شعب كصومالي كن الحدودها أي وذا قال لبدا قوم يضا دا دولة دا إتو بيا أيا مانتا صو صار تي قرال أي كشيغي سو سيدي ديغان أو كاتر سنة قلبات كا قبل كا سيتي أدول l state in ay leedahay canfartu islamarkaasina doorashooyinka soomaalidu aysan ka qabsoomaynin xafiiska doorashooyinka heer federaal ayaa hadda bayaan u soo saaray waxa uu ku sheegay goobaha doorasho ee dhulka soomaalida ku sheegay ini siddeed qabale ama tuule oo ay ku jiraan qabale yo deegaanka soomaalida ka tirsan oo aan iyagu ka mid ahayn kuwii lagu muran sanaa ama canfartu ay muranka gelisay in aysan ka dhacaynin wax doorasho ah islamarkaasina ay iska leeyihiin canfartu ama dowladdu ay soo xaqiijin doonto arintaasi oo fajaciya ama ka ku noqotay gebi ahaanba ummada soomaaliyeed guddiga doorashooyinka qoraalka ay soo saareen ee ay ku sheegeen siddeed tuulo oo waaweyn oo ay degan yihiin shacabka soomaaliyeed inii doorasho aan lagu qabanayn ayaa waxa ay noqotay mid aan la filayn iyada oo sida la xusuusta deegaanadani ama tuulooyinkani qaybo badan oo ka mida aysan ka jirin wax murana oo xataa saddex ka mida ma ogiya shanta kale aysan ahayn deegaanada canfartu ay ku dagaalamaysay ama ay sheeganaysay ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmigaha ee dowladda etoobiya ay qorshahaasi u qaadatay waxayna u muuqataa inay tahay xadgudu badheedha oo shacabka soomaaliyeed loo geysanayo dhulkoodana lagu qaadanayo sida caadiga ah ama aynu horayba u ogeen qayba ka mida galbeedka gobolka city waxaasi ula kaca maamulkii cabdi ilay ay u wareejiyeen dhul soomaaliyeed oo ay ku dareen ama ay u ansixiyeen inay cafartu ay qaadato dhulkaasi oo ahaa saddex deegaan balse isbeddelkii kadib kacdoon shacab iyo howla maamulka deegaanku ay sameeyeen waxa ay u muuqatay in efifaalo lagu soo celinayo dhulkii canfarta loo gacangeliyay waxayna guddiga doorashooyinku xaqiijiyeen inay doorashadu si haabsami ah ay uga qabsoomayso deegaanadaasi iyaga oo ka mida deegaanka soomaalida haddaba maxaa isbedelay oo soo kordhay faahfaahin kooban ayaynu ku eegaynaa arrintaasi waxaa soo kordhay culays badan oo ay sameeyeen maamulka canfarta iyo shacabkooda oo isgarabsanaya waxa ayna sameeyeen banaanbaxyo ka dhana guddiga doorashooyinka iyaga oo ku dalbanayay inay dhulkani u yahay dhul canfartu ay leedahay xilli horena laga qaatay waxaa kale oo maamulka canfartu ay direen warqada ay ku sheegayaan in magaalooyinkani ay ku jiraan gacantooda ayna iyagu ka taliyaan isla markaasina haddii aan loo ansixinin canfarta aysan ogolaanaynin inii wax doorasho i ay ka dhahdo intaasi kadib ayay saaka waxa ay guddiga doorashadu soo saareen iniiba wax doorasho a aysan ka dhacaynin magaalooyinka lagu kala magacaabo dalla helay cadhayta candhuufa iyo dhammaan tuulooyin soomaalidu ay leedahay oo ku yaala galbeedka gobolka city

galbeedka gobolka city islamarkaasina a dhul aadu weyn sida la xusuusta dhulkani canfartu ay sheeganayso waxa degan oo dhan waa soomaali ma jiro hal qof oo canfar ah oo deegaanku ah ama si kalaba ku jooga deegaanadaasi waxa ayna canfartu u dagaalamaysay oo ay u banaan baxaysay waayahanba iny deegaanadaasi ay qaataan waxa ayna u muuqataa inay ethoobia ay iyaga u ansixisay waxaa isha lagu hayaa jawaabta ay maamulka dawladda deegaanku ka bixiyaan arintaas inkasta oo rajo badan aan laga qabin وفي <applause> عنا ونعتلى إني أي كبحين دونتو مامل كأوهجا من أيام مدحوين محمد عمر dhanka iyo soomaaliya haddii aan u leexano heshiis la sheegay inuu dhex maray wasiirkii amniga ee jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo waxaa la shaaciyey qodobo ay ku heshiiyeen wasiirka iyo dowladda dhexe dowladda federaalk ee soomaaliya iyo wasiirkii hore ee jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa waxa ay gaadheen heshiiska kooban shan qodob kaasi oo janan uu ugu soo birayo isbahaysiga madaxweyne farmaajo oo la sheegay in si rasmi a ay ula heshiiyaan ####رشيد جارنا وراسي إذا إلا عدد ببساطة لانتا دا أفكا صوماليغا أيا وحاؤكا جواب سؤال اللغوي ديال هاشيسكا أولاكا لي دولا دا فضرا كا صوماليا... waxaana ka mid ahaa qodob ah inuusan siyaasada ka baxay in su'aalaha la weydiiyey qodobadani oo ay ku jiraan in dowladda uu u gacangelinayo ciidamadiisa oo tiro ahaan lagu sheegay ilaa iyo afar boqol oo askari gaadiid dagaal oo tiradooda la carrabaabay iyo in heshiiska uu qayb ka yahay cornel cabas oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka jubbaland qodobada lagu heshiiyey ayaa waxa ayna u qoran yihiin sida tan lomberkowin iyo heshiiska dowlada federaalka uu la galo asaga oo a wasiirka amniga ee maamulka jubbalandn لمبر لبا إن أي لسودان عيدا جاريا إلى إيا أفر بقول أو أسكري أو تصدّل صدن إيا الليح جاديد كدقال لامبر صدحين عيدا كاسي أي لو وريقي سود دولة دا فدرال كأي سوماليا لامبر أفر إني هشيس كأوكيب كياه كورنيل عباسي يسري كيل كلي أو قبل كده جوغي إيا لامبر شن إني أوسان سياسة دا كبحي دونين أو دولة دا الله شاقين دونو إساقا أو أو وسير كأمنيق إجبالان مسؤولين كاترسان هي أذاها نبط سوغيدا سردوهم سردون كغاران كسوماليا ayaa gaadhay gobolka gedo si ay heshiiskaasi usoo afjaraan sidoo kalena waxa ay warar ka qaar sheegayaan in uu imaan doono magaalada muqdisho una sii gudbi doono dalka turkiga madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa warqad ku taariikhaysnayd labaatankii bishan maaja waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga ee maamulkaasi mudane cabdirashiid xasan cabdinur janan kadib markii uu shaaciyey in uu wadahadal kula jiro dowladda federaalka ee soomaaliya جبلان مدان أحمد محمد إسلام وحق الكيك كقاذي مدنى عبد الرشيد حسن عبد النور جران وسيركي أمني كي الدولة دولة قبليت جبلان ايا لغوية لورقتك صبح ذي حفيز مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي تاسي أو موجن عيسى إن اللبضة دينا عي أكلا لما تيزل مركزين وسير جنان وسير رسمية ولا صفتي دينا عدولة دولة دا فضرال كأس وماليا إزلا سوين ما تسي لو قصر دو ويد دقمد برد حاوة قبل مدوبي ayaa sheegay in aysan marnaba taageero siinaynin guddiga ama golaha baarlamaanka qaybo ka mid ah oo la sheegay inay u ololeynayaan in loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday mudane moxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale dhambaalkani ay qaramada mudobe waxa ay ku xuseen in ay kasab tahay ama wakhtigan xaaligaa ay tahay in shuruucda loo hogaansamo dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal oo loo dhan yahay قرمدا مدوبي وحا اي شاكتاي ان سياسيين تا سوماليات قبيا هام باين توضا بادانيا يكو سوغين عاسمة دا اي شاكان ان اي ديارو يهين عيدما دا عامي سوانين اي امني قودا سوان عالكا عاسينا الشير لغو غالو سياسيين تا سوماليا دا كو قيبسان دينا عادو رشادا اي دالكا دا سوماليا وحا سيدو اقلا اي شاكتاي قرمدا مدوبي in marnaba aysan taageeranin laba xisbiy ama laba groub oo isgarab socda oo isku daya in waddanka ay khalkhalgeliyaan doorashadiisa iyo amniga dalkaasi soomaaliya sidoo kale goor sii horraysay maanta ayaa xogayaha qaramada madoobeye antonio uu qoraal uu soo saaray waxa uu ku xusay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda dalka soomaaliya uo wakhtigan xaaliga ku sugan yahay waxa uu sheegay in gebi ahaanba siyaasiyiinta soomaaliyeed ay u egyihiin kuwa aan marnaba heshiis ku ahayn inay doorasha dalka ka dhacdo balse waxa uu sheegay in beesha caalamku ay mar walba soo dhoweynayso in la qabto doorasho xalaala inta ka horeysana la gaadho heshiis waaraw xogayaha gudi wwaa sidoo kale uu sheegay in heshiiskii toddoboankisebtembar ee dhowaan lagu galay in dalka soomaaliya gudihiisa in lagasiiyanbaqadowarsaxaafadeed ka soo baxay dalkaasi kenya ayaa waxaa lagu sheegay in qaxootiyada ku sugan xeryaha dhadhaab ee soomaaliya soomaaliyeed in halkaasi wakhti kooban loo qabtay wasiirka arrimaha gudahae dalkaasi kenya fred martianga ayaa sheegay in uu wargeliyey hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobi waxa uu sheegay inuu u qabtay hay-adda afar iyo toban beri gudahood in ay la yimaadaan qorsho lagu xirayo qaxootiga dhadhaab وزير كان يوحى الله <سؤال> دولة كينيا كين يا إن دولة كينيا أي إن بدنا نصوت القادم إن أي هلك عسكوا هاي سوق حوتي عيد ده قرمة ده مدوبي لان قحوتي وريش جواب كسب بحنين غرالك كا كسب بحيد دل كينيا كين يا بس وحى الله حسسته لبذا كون يصدق إن دل ده أي كعد إن قرمة ده مدوبي لان تدا قحوتي وأي حيران حريها قحوتي جاي دابته أسنادت كان قحوتي الله كله أو جدها ذلك سمع arrintaasi waa ay ku guuldaraysatay labada kun iyo saddexiy tobankii dowladda kenya hay-adaha qaxootiga ee caalamigana waa ay ka goos qabsadeen arrintaasi tan maanta soo baxday ayaysan qaramada midoobiy weli aysan kasoo saarin war-saxaafadeed qaxootiga ku sugan dhadhaab kenya ayaa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin labaatan kun oo soomaaliya halkaasi waxaa jooga qaxooti aadu fara badan oo soomaaliyeed oo kasoo qaxay dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalka soomaaliya